waalid toddobadan qodob ee waalid laga soo idii soo gudbiya waxay ku saabsan yihiin koriinka awlaadda lagu korinayo qurbaha. fadlan qodobadan isku day in aad weelayso qalbigana soo xaadiriso kadibna aad ku dabaqdo awlaadaada. bismillaahi. qodobka koowaad waxa weeye inaad ogaato tarbiyadda awlaadu ma aha wax hal wadoo la raaca leh, laakiin waa wax isbabedeli kara oo u baahan tahay meesha aad joogto, marxaladda aad marayso iyo ilmahan duruufta khaaska u ah inaad isu eegto. idan waxaan leenahay tarbiyadda awlaadu science ma aha oo laba shay marka la isu geeyo mar walba aad hal shay helayso. waa arts waxa la yidhaha oo ah mararka qaarkood saad rabtay si ka duwan baad ka heli. waxaad u baahan tahay inaad xeer ka bedasho, inaad istaraatiijiyadda bedasho. tusaalan ku siin, waxaad korisay Faysal iyo Fardowsa, isku sibaad u korisay, isku waqti baad gelisay, isku sibaad u jeclayd. Faysal wuxuu noqon karaa ka dadka ugu liita, Fardowsana waxay noqon kartaa qofka dadka ugu fiican. sidaa darteed tarbiyadda awlaadu way isbabedeli kartaa. waa inaad mar walba duruufta eegto, wax ku darto, wax ka dhinto, dhaqanka bedasho, ageka ay marayaan aad eegto iyo waxyaabo lamida. qodobka labaad, waxaa loo baahan yahay in aad samayso wax la yidhaahdo intention, niya. inaad marka hore niyadda geliso inaad rabto awlaad saalixiina oo wanaagsan in aad korinayso. markaad rabto inaad wax barato iskama baratid, waxaad niyeysan caafimaad baan rabaa inaan barto, waxaad niyeysan injineer baan rabaa inaan barto, waxaad niyeysan xisaabiya accountant baan rabaa inaan noqdo. idan tarbiyadda caruurtuna waa inaad niyad la timaado, ood qalbiga soo xaadiriso, ood ikhlaas uga dhigto ilaahay dartii adoo rabbi ka rajaynaya inuu kugu garab galo. qodobka saddexaad, knowledge, cilm. waa inaad aqoon u leedahay tarbiyadda awlaadda. waa inaad lagtaro dhegaysato, waa inaad bodkaasya dhegaysato, waa inaad jiilasha iyo say u kala duwan yihiin iyo say isku riixriixayaan aad barato. gen z maxaa la yidhaha dabeecadahoodu waa maxay, gen alfa maxaa la yidhaha dabeecadahoodu waa maxay, millennial maxaa la yidhaha dabeecadahoodu waa maxay. waa inaad aqoon u leedahay fitnooyinka ay wajahayaan. imise fitnaa jirta, fitnooyin kala duwan oo maanta jira oon shalay jirin. idan inaad tahay qof waaqiciya oo la socda fitnooyinka ay si isu babedelayaan. qodobka afraad wuxuu isna noqonayaa action, camal. inaad tahay markaa qof niyaddii markaa la timid, aqoonta inaad u yeelatay, aan iska fadhiyin oo kaca oo nolosha awlaadiisa ama awlaadeeda qayb ka noqda, oo waqtigooda ka jara entertainment, inaad maqaaxi ka sheekayso iyo inaadan waqti gelinin iyo inaad isaga tagto adoo og haddii ilmaha aadan qayb ka noqon noloshooda inay kusoo bixi karaan dhaqamo cakiran. teen suicide waxaa la yidhahda da'yarta isdisha. teen pregnancy waxaa la yidhahda gabdhaha iyagoon guurgaan uurka kusoo baxo, walciyaadu billaah, iyo waxa lamid a. action baa lagaaga baahan yahay inaad dhaqaaqdo, wax samayso, iskuul islaamiya u raadi, la tahajud, la kac, qur-aanka bar, la soco, akhlaaqdooda fiiri, halgankaagu inuu noqdo. qodobkaan ku xijinayna waxa weeyaan kelmadaha doqomaynaya ka ilaali, sida waxaa la yidhahdo teenagers. masalan mararka qaarkood waxaa la dhihi dharka teenagerska, waxaa lagu oran musiga teenagerska. waxaan ka wadaa in mar walba sida qof weyn aad ula hadasho, sida qof weyn aad ula dhaqanto. lianna qur-aanka waxaan ka baranaynaa da'yarta marka sida qof weyn aad ula hadasho waxay u dhaqmaan ay kuugu jawaabaan sida qof weyn. laakiin haddaad sida caruurta ula hadasho sida caruurtay kuula hadlay. waxaan arkaynaa nebi ismaaciil isagoo ilmo yara ayaa aabihii wuxuu la hadlay sida qof weyn. wuxuu ku yidhi, aabe innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maadaa taraa. aabe xalay waxaryada laygu tusay aniga ku gowracaya, maxaad u malayn? bal fiiri su-aashuu weydiinayo. iyo ilmahan wuxuu rabaa inuu la wadaago waxa uu arkay isagoon ku qasbanayn. ismaaciil oo qof dhalinyaro da'yara wuxuu u hadlay sida qof wuxuu yidhi, aabe ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min asaabiriin. aabe wixii lagu amray samee, anna waan kugu garab taaganahay ayuu yidhi. waxaa loo baahan yahay marka inaan ogaano islaamku inuu qabo ilmo yaroon dembi lahayn iyo qof inuu dembi loo qorayo. dadka marka dhalinyarada ah ee dembigooda la qorayo waxay la fadhiisan karaan dadka waaweyn, ee ma jira waxa la yidhahdo kana waa teenager, kuwana waa dad waaweyn. qodobka ku xigay ku darayna waxa weeyaan spend your time, waqtigaaga caruurta geli. lacagtaad caruurta gelin waxaa uga fiican waqtiga aad gelin. tusaalan ku siin, waxaa laga yaabaa adoo shaqaynaya laakiin waqtina haya caruurtaada aad geliso ayaa shaqo kala soo baxaysa. waxaad marka rabtaa shaqadan tu kale inaad kusii darto. waxaad iloobaysaa shaqadaa kale eed raadinayso
yes lacag badan waad ka heliyo extra ah oo zaa'ida, laakiin lacagtaas waxay ku imanaysaa caruurta waqtigaad gelinaysaa ka baxaysa meesha. waxaan u jeedaa marka qaarkood anagoo biilal nagu filan haysana ayaa waqtigii inoo soo hareen caruurtii reerka gelin lahayn baa waxaanu gelinaynaa inaan lacag kaloo fara badan sii raadino. waxaan iloobaynaa marka in waqtiga aan shaqada dheeriga a gelinayno awlaadu ay u baahan tahay inta ay korayso inaan qayb noloshooda ka noqono. sidaa darteed hadiyad qaaliyaad usoo baddo ilmaha waxaa uga fiican la joogaaga, waxaa uga fiican la sheekaysigaaga, waxaa uga fiican la ciyaaridaada. qodobkaan ku xijinayna waxaa weeyaan role model fiican noqo adigu, qudwo iyo iswa ay ku dayadaan noqo, tusaale fiican noqo. suuragal maaha inaadan marra guriga qur-aan ku akhriyin iyagana aad ku tiraa qur-aanka xafid. suuragal maaha inaad guriga waxaa dooni ku samaysato iyagana aad tiraahdo waryaa waxaad samee. ilmuhu waxaad u sheegto waxaa uga saameyn badan waxa aad samaynayso, aday ku fiirsanayaan. idan adigu noqo aabe lagu daydo, hooyo lagu daydo, ha kugu daba tukadaan, qur-aanka ha kugu akhriyaan, mararka qaarkood masaajidka gee markaad waqti hesho, guriga xalaqooyin ha ka jiraan, ha arkaan hooyo iyo aabe dad toosan inay yihiin. qodobkaan ku xijinayna ee 6aad waxaa weeyaan in mar walba cidda ay la saaxiibayaan isha aad ku hayso, in mar walba dariska ay la noolyihiin isha aad ku hayso, in cidda saameynta ku yeelanaysa aad isha ku hayso. iyaduna waa qodob muhiima oo loo baahan yahay. haddii kale dadaal walbood samaysa waxaa burburin kara saaxiibka xun, waxaa burburin kara dariska xun. qodobkaan kusoo gunaanadayno laakiin ugu muhiimsan waa maxay? ducooyinka, ducada badi, weliba ducooyinka qur-aanka una bari. rabbanaa hablana min azwaajina وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي دعوينك ها dhammaan ducooyinka qur-aanka ku jira ee ilaahayna baray ee tarbiyadda awlaadda ku saabsan iyo ducayntooda ilaahay baa ina baray, sababuuna inoo baray. ducooyinkaas fadlan mar walba akhri. haddaadan u ducayn ilmahaaga yaa u ducaynaya? qodobadaas ayay waalid legacy si kooban idigu soo gudbisay, iyadoo faahfaahsanna waad naga heli doontaan insha allahu tacaala. fadlan janaalka waalid legacy waalid adaa lagu sameeyey subscribe dheh, follow dheh, waalidiintana la sheer garay. wasalaamu calaykum waraxmatullah.